shirka nabadaynta bulshada wada degta deegaanka gargaar bari ayaa muddo dhowr cisho halkaas ka socday waxa aan la isku hayay dhul beereed ku yaala gargaar bari oo ka tirsan gobolka awdal xalinta hawshan waxa ku jiray gudi wasiirra oo loo xilsaaray hawshaasi oo hoggaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland mudane Saleeban Yuusuf Cali Koore waxa aanay gudigu la kulmeen labada dhinac odayaal ka socda markii shirkaasi soo dhamaaday waxa halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland Saleeban Yuusuf Cali Koore oo halkaas ka akhriyay qodobadii shirkaasi ka soo baxay waxaanu go'aaminay sidan dhulka cabirkiisu yahay 1600 loo qaybiyo labada beerood ee Baab Daraxmaan iyo Bahbar Muuse iyadoo beesha Bahbar Muuse ay beeran doonto 1 kilometer iyo 100 meter oo ah 1100 meter beesha Baab Daraxmaan ay beerato 500 looguna daro 200 oo fidina oo halkaa micnaheedu yahay 700 meter in goobta maqaamku ku yaalla ay gudigu u aqoonsadeen dhul daaqsin iyo meel lagu qabsado siyaarada iyo dhulka kayda oo aan sinaba loo beerayn karin eelka la qoday dhulka galbeedka ka xiga waa beer in sinaba loo beerayn karin jihada galbeedka qabriga qabri bahar oo ah qaybta ay xooluhu kaga soo arorayaan gargaar bari maadaama ay ka soo aroraan xooluhu oo yahay deegaankuna deegaan kulul inaan wax beera cidi ku samayn karin deegaanadaas iyadoo aan ogolaansho laga helin wasaaradda horumarinta beeraha haddaba waxaa la farayaa odayaasha labada beerood oo kor ku xusan inay adkeeyaan nabadgelyada wada noolaanshaha bulshada walaalaynta isla markaana ay sidaa u fuliyaan go'aannada guddiga oo ah go'aan dowladda waxaa la farayaa dhammaan mas-uuliyiinta go'aankan sida tooska ugu socdo inay fuliyaan go'aanka sidoo kalena tallaabo ka qaadaan cidan la cidii ka hor timaada odayaasha beesha Bahbar Muuse waxaa saxay Chief Muuse Eelaabe Abaan waxaa saxay Xuseen Cabdi Xasan Cabdi Rayaale waxaa saxay Cali Faarax Xoosh waxaa saxay Ducaale Isir Abraar waxaa saxay Ismaaciil Axmed Soomaali odayaasha beesha Baab Daraxmaan Chief Cilmi Maxamed Warsame ayaa saxay Caawiye oo Faarax Bulaale Roble Yuusuf Barre Siciid Xasan Areyte iyo Godane Xasan Qowdhan 5 qof ayaa saxay guddi intaasi kadib waxaa dhinacooda hadalka qaatay odayaasha labada dhinac oo sheegay in xukuumadda Soomaaliland ku taageersan yihiin go'aamada shirkaasi ka soo baxay anagu amarka waa qaadanay weelo fulinaynaa sideedaa lanu qaadanay arrinka ay gaadhay dowladdu wasiirada iyo intii la hoggaaminaysay iyo sida ay u dhigeen waan ku qanacsanahay haddii aan lahay beesha Baab Daraxmaan waana saxiixray waana qaadanay duuduub baan ku qaadanay kol haddii la wadaajo fadhaalka gacanta wada geliya la yidhi hareerahana ka fadhiista aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa duulan dowladii jirin madax ma jirto annaguna dee marag baan ka nahay guddidii halkani murmaysana waan ahay waan ku qanacsannahay waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule iyo sawirqaadi Maxamuud Suluub telefishanka qaranka Soomaaliland deegaanka gargaar bari oo ka tirsan gobolka awdal.